bismillaahi wa kafa asalaam ullaahi caleykum mudanayaal iyo marwooyan dacealada aduunka meel walbo oo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southernd media cooperation oo loo soo gaabiyo s m c kiimikada qaraxyada ayaanu fiirin doonaa soomaaliya muqdisho laakiin waxaan ku hormaraynaa saakay magaalada muqdisho gobolka banaadir gabar deganayd xaafadda jungal oo aada wada taqaanaan ee dhallinyaro ah miskiinad ah lagu magacaabo naciime cabdiraxmaan oo sida aan rajaynayo haybteedu ay tahay hawiye sida sirdoonka uu weli caddaynayo inkastoo cadayn kale ay u baahan tahay kana shaqaynaysay cisbitalka madiina ee dhaawacyada iyo bukaanada lagu daryeelo ayaa lagu dilay magaalada muqdisho gabadhaasi sawirkeeda waa kan ayaan dhoweyd dhalinyaro kala duwan ayaa lagu dilay magaalada muqdisho iyo weliba gobollada dalka soomaaliya way waxaanu eegi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo kiimikada magaalada muqdisho ayaan fiirin doonaa laakiin kimikada waa kusoo noqonaynaa dalka sudan rasaasta maantay sida roobka oo kale u da-aysaa nin dan leh ama nin loo dan leeyahay darajada kuma daaho soomaalida ayaa dhahda suudaan balaayaa gashay musiibaa gashay haddii wadamo shisheeye dadkaagu ay u kala safraan oo ay u shaqeeyaan waxa weye kala soofidaasi natiijada laga dhaxlaa waxa weeye sidaan bay noqonaysaa diyaaradaha madaafiicda goobta basuukayaasha hubka noocyadiisa kala duwan suudan sidii roobka oo kaley rasaastay maantay uga socotaa ilaahay waxaan baryaynaa in uu dejiyo annagana musiibadan haysata inuu naga dulqaado tan suudaan ku dhacaysaa teenna ayaa ka darnaan doonta haddii caqliga iyo maskaxdu aanay shaqaynin ra-isal wasaaraha dalka soomaaliya sida ay ma arkaysa dowladda federaalk soomaaliyeed meelaha ay wax ku soo qorta ay kusoo qortay waxay dhaheen ra-iisal wasaaruhu wuxuu usoo duceeyey dalka dowladda soomaaliyana waxay u duceynaysaa shacabka reer suudan laakiin dowladda soomaaliya shacabka laasacaanood uma ducayneysa miyaa iyadu wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliyeed axmed macalim fiqi oo u dhashay cabdalla sacad isagana wuu dhoofay wuxuu ka degay baxdo oo ku taalla galguduud galmudug state igusawir ayuu sameynaya wuxuu leeyahay dadka baxdo ayaan ciidsiinayaa masaakiinta meesha joogta xaq buu uleeyahay inuu ciidsiiyo laakiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliyeed maadaama uu yahay caasimadda soomaaliya soomaali oo dhanna ay degan tahay masaakiinta ay ku badan tahay agoommaha yatiinta macnihii dadka danta yar afar milyan oo dad baa ku nool xamar maadaama shakhsi uusan ahayn oo mas-uul uu sheegtay wasiirka arrimaha gudaha federaalk uu yahay sow ma saxnayn walaalayaal in marka ugu horeysa muqdisho masaakiinta joogtaa caasimada soomaaliya oo dir iyo daaroodleh oo digil owmerifle iyo hawiye le iyo beesha shanaad leh my iyo maxaa magaca siman xitaa ajinebiga kale ee wadamada sida suuriya ka soo qaxay iyo yeman nala jooga in uu ciidsiyo dadka tabarta yar in the name of the governing isagoo so, wata magaca dowladnimada sow ma qumanayn yacni ma diidanin inuu dadkiisii la ciido ama uu ciidsiiyo laakiin maadaama mas-uul uu yahay horta caasimadda magaca dawladda inuu ku ciidsiiyo markaas kadib uu gobolka uu ka dhashay u gudba soo ma ahayn soow looma qaadan kara marka labadii shay ma arkayse igu sawirta dadkiisu u qaatay caasimadii oo wasiir arabe gudaha uu u ahaana wuu ka booday marka nin mana reerkiisi jufadiisi u tagay soo noqon maayo haddaan u noqonno telefishanka qaranka soomaaliya waxaa lagu soo qoray in beesha ceel buur degta murusadaa loola jeedaa murusade iyo ma arkayse duduble macnahi ceel buur qaas ahaan murusade ayaa lagu abbaarayaa waxaa layidhi murusade hubkoodu شبابي أديبين بين يعني البور هلا حرية ليه صومان كي قرنك أيها وحل جلية هاي مرصدة هو كيس وحودي بين شباب وودي معنى مركب مرصدة أو نن يا شريف لي والدولة ده كجرة والرئيس كسر نقضي قار شباب آه. قارنا شباب أنا آه هين اللي نقبل والبقى الصوماليين

s n t v yaa maamula alcadaala war al cadaalaha yuu yahay waa nin habargidir ah marka habargidir sow duulaankuma ahan ma arkaysa murusade oo kuwaite hadda ka horna ay u bixiyeen oo ay dhaceen markii dowladda soomaaliya la wada jabiyey oo hubkii ay ka faa'idaysteen sow marka macnihii dhibaatadii hawiye xataa soo lagulama soo noqonin irirsamaale haddaan u noqdo su-aal baan ku weydiiyay soomaaliya ururka irirsamaale ma caawiyay somaliland mise waxbau u dhimay somaliland maantay dekedihii waa ay xidhmeen sayla cawalba ma shaqaynaynin dekadii berbera waa macnihii xirantay dekadii qalalnayd ee wajaale waa lagu kala tegay suuqii busaarad baa jirta kuwa diidaayaan u jeeday laakiin boqolkiiba toddobaatan reer somalilan labada waqhti ka badan ma cunaan saddex waqti ciriiri bay noqotay dad yar baa ladan oo nool dadka macnihii busaarad iyo shaqo la-aan iyo rafaad ayaa macnehii qabsaday taasna waa ku sheegay meesha busaaradaas ay ka timaaday dagaalka laascaanoodna qeybbuu ka noqon karaa haddaba nimanka majeerteenka la leeyahay see weyi way ciyaareen sey u ciyaareen waxay u ciyaareen hawiye iyo waxay kala gooyeen iyo isaaq maadaama urursamaalaan ku midaysannahay daarood ayaan ku dilaynaa iyo digil iyo mirifle iyo beesha shanaad daarood iyo digil iyo mirifle iyo beesha shanaad ayaan ka ilaalinaynaa kursiga madaxtinimada soomaaliya boqolka sane ee soo socota maadaama sidaas ay qorshaysteen sawma dhigi karno markaa waa la kala gooyey oo gawaadhidii koonfurta soomaaliya ka baxday dhul hawiye oo u socotay hargeysa dhexday ku xanibayihiin gobolka sool tukaraq iyo aaggaasi waad u jeedeen ba abuurtii ka soo baxaysa hargeyse iyo dhulkaasi oo usoo socta dhul hawiye waa godoon hadda dhul daaroodna awlan la aadi karin oo puntland waxa weeye waa la eedeeyey dagaal bay nagula jirtaa baa la idhi marka saw lama kala goynin hawiye iyo isaaqii sidii lixdan iyo toddobadii oo kale rabay in ururka iri soomaaliya isticmaalaan see weeye marka manihii ama ma jeerteen saw kaarto culus ma dheelin sow go-doon ma gelinin midda kale nimankii irisamaalaan wadanaa dhehay hooley iyo tiimkiisii afartii habrood iyo afartii oday ee hamberega uu go-naa walaalayaal ma caawiyeen reer somaliland mise ma caawin mise god bay ku rideen oo balaayay u horseedeen oo shacabkii soomaaliyeed oo ka ganacsanayay somalilan dekadahooda iyo maarkayse badeecaddii macnihii ganacsigii furnaa ayay ka buriyeen way suurad xumeeyeen somalilan soo ma dhigi karno kuwaan yidhi irisamaalaan nahay oo shalayna xamar inay shir ku qabsadaan jufadoodii loo diiday walaalayaal gawaadhidan koonfur ka tagtay oo somalilan u socota oo jidka laascaanood inta udhaxaysa ku xaniban burca maa ma gudbin karaan iyo nimankan hadda hawiye sheeganayo oo irisa maaleaa nahay dhahaaye hawiye waxaan iskuma qabee intay gawaadhidan kaxeeyaan ma ka gudbin karaan laascaanood iyo tukan raq oo somaliland ma so yaan, so marka, eh, u gudbin karaan baabuurta somaliland kasoo baxdayna macni ma soo duulinayaan xagee soo marsiinayaan marka irisamaale kuwii watay oo xamar ka tegay ee hargayso qaylaada u doontay iyo shilimaadka ma waxbay tareen somalilan mise waxbay u dhimeen ko ma suurad xumeeyeen mise suuraddii ay wanaajiyeen qarankii somaliland oo dowladnimo ku taamaye macnihii ma waxay ka dhigeen mid sharaf sii yeesha mise waxay ka dhigeen mid ma arkayse macnihii qabyaalad urur ku kooban suuraddii wax ma ka bedeleen mise way wanaajiyeen su-aa w waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada muqdisho hubkii la qabtay oo xamar lagu qabtay iridda xamar oo ay qabteen ciidamada qaranka soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha asluubta federaalka soomaaliyeed jenaraal mahad cabdiraxmaan aadan walaalayaal hubkii waxaa laga dhexhelay kiimika aada u tiro badan kiimikadaas oo laga sameeyay qaraxyada bini aadamka lagu cadaabo oo dambaska looga dhigo kiimikadaasi waa kiimika aada u dhib badan sida xaqiiqada ah mana tira yara baabuurta lix iyo toban gaari bay ahaayeen oo hubkaasi waday saddex doonyood baa lagu keenay waxaana loogu talagalay sidaan hore idinkugu sheegnay in magaalada muqdisho dambas lagaga dhigo waa dhashikayaal waa dabajeexyo waa basukayaal iyo macnai kiimikada qaraxyada laga sameeyo oo adduunyada oo dhan lagu baabiciyo waxaana loogu tala galay sida janjawiid samaale suudaan hadda ay ka dhigayaan oo kale in magaalada lagula dagaalamo hubkan hubkii marka kiimika adag baa laga dhexhelay markii gudaha loo furay oo aad loo baaray dadkii la socday ee la qabtayna waxa weeya waa la hayaa ilaahii hadda way xiran yihiin nimankii hubka laga qabtay ee habargidir waan waan bay raadiyeen gacmo geeljaro hoosaa loo dhaqaa ayay dhaheen lacagay sheegeen isla markaasna hubka xataa qeyb in la qeybtamo oo sheer lagu dhufsado way sheegeen laakiin waa la diiday taliyaha ciidamada asluubta federaalk soomaaliyeed waa uu diiday hubkana gacantiisu ku jiraa hadda dowladda soomaaliya ayaa hubkaasi haysata now aan kula hadlaayo waxayna u badan tahay inaan hubkaasi waan waan aan laga geli doonin oo hubkaasi siduu u gacan galay ay tahay haddaan wax isbedelin ogaalkeenna hubkaasi wuu gacan galay siduu u gacan galay weeye hub argagixiso loo waday weeye manii kaarkaasaa dhegsan argagixisada miyaan la dagaalnaa mise waxaa weeye waan hubaynaa adduunyadiina waa laga og yahay xalanaa haysata beesha lixaad madaxweynaha soomaaliya muuqaalka waa loo geeyey wixii oo dhan waa markhaati wado kale oo hubkaasi manii maantay waan waan looga geli karo ani kolley ma ogi waana laga yaabaa in waan waann laga galo laakiin hubkaasuu gacan galay waana sababta keentay mahad salaad iyo tiimkiisi waxay la bararsan yihiin oy la caraysan yihiin ay la gogo-ayaan oo meesha ugu xumayd ay ka marayso dharbaaxyooyin kala duwan ay u kulmeen shalay oo kelia marka walaaliyaal hubkaasi isagana gacan buu galay ogaada dalka suudan dhacbaa ka bilowday boob baa ka bilowday waxaa ka bilowday isbaaraa ka bilaabatay suudan isbaare lagama aqoonin qartuum iyo magaalooyinkeeda lagama aqoonin dhac lagama aqoonin kufsi ummad shacab muslimiin a diinta ku fiican bini-aadanimada ku fiican soomaalinimada ku fiican bay ahayd cuntadii waa gabaabsi biyihii waa gabaabsi korontadii waa gabaabsi cisbitaallada awelbaqurtuum toban cisbitaal waxaan gaarin baa ku yaalay waa dad aan dagaal u diyaargaroobin dhaawacyadii way cadad dhaafeen maydadkii afar iy labaatan saacadood ayaa la dirqiyey oo lagu yiri xabad joojin inta ma arkayse dhaawacyada <muchas> iyo maydadka la kala guraayo afar i labaatankii saacadood waa laga diiday united nationska kadibna macnihii maraykanka atooraha lugeeya ayaa amar dhiibay afariabaatan saac u qabtay afarabaatankii saacadood haye haye bay dhaheen labada garab jancawid somale iyo qolyaha masar somale waa dowlada iyo kuwa imaaraadka uwato waa anawid kuwan dowladana waawey waa maser somale kadibna halkooday ka miyseen marka wadadan hadda ay qaadeen sudan ay qaaday dhacan iyo boobkan janjawiidhka ay samaynayaan sow lama dhihi karo waa isla tiimka ururka irir samaale waxa ay samaynayaan godadkii xamar ay ka qodanayeen hargeysoy dabka ay gelinayaan laascaanood oo xabad ay ku fureen waa sheekadii ismaaciil cumar geelle weeye marka janjawiidh samaale iyo irir samaale waa isku mid soo ma dhihi karayno waxay ka saman yihiin dhaca waay ka samayiiinboobka waay kasmayii kufsiga wxay ka samyidowla diidka waxay ka samayiiin xukun marooqsiga waxay ka samanyihiin beenta robagandada idaacadihi way taagayii addsuudan ha loo duceeyo laakiin aniga ducada dowladda soomaaliya xaramkan taagannahay shacabka suudaanaan u duceyna ay leeyihiin ma garanayo sida loo aqbilayo ilaah baa naga og sababtay tahay iyagiyaba xaaraan cunaaya iyagiya maarks dhiiga baniaadamka daboolaya baabiinydadka hadana xaram hubkaas kimikada ayan usoo galnay warbaahinta mc ay hubkaas kimia waalahaygaantag aymhubkdmikalaga dheelay ooshacabalag lynra w kusoo kordhaa warbaahinta smc marwalba waan isla soodsiin doonaa ilaha tawfiida hana waafajiyo cibaadada ilaahay ha naga aqbilo soonka waxaa nooga dhiman maalmo ildadbaan soo gaarinba soonkan oo air aaday anagana kuwi ka faadl hanaga dhigo ciidana ilaaha samaha nagu gaarsiiyo soomayaal kalena ilaha samaha nagu gaarsiiyo dunidaway holcaysaa ilah ha dejiyo meel walba crisi ayaa ka jira siirbarakwaa waali la waaan baryanaa in ma arkayse manihi soomaalidu dantooda uu garadsiiyo dal hodan oo barwaaqa wayleeyin laakin baahi baa loogu dhammaanaya colaad baa looga qaxayaa in ay iyagu gartaan danahooda ay heshiiyaan gacmaha iska qabsadaan ebe ha garadsiiyo dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraadii ebe wuu arkayaa saahidana badso safarka waa uu dheriya xamuulkana iska yaray kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaya laysma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii ia lakala qaato ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii nebi maxamed ciidama leh janatul firdowsa